shacabka ku nool degmada waajid ee gobolka Bakool ayaa ka hadlay dhibaatooyinka shacabkaasi ay ku sugan yihiin. degmadan ayaa waxa go'aamiyay ururka shabaab, waxaana shacabku ay dalbanayaan in loo furo wadooyinka kale ee ku xirma magaalooyinka dalka. warbixintan waxaa ka diyaariyay wariyahayaga Maxamed Aadan Socdaal oo inooga soo warrama goboladaasi gaar ahaan magaalada Baydhabo. degmada waajid waa magaalo ku taala galbeedka gobolka Bakool, wareega magaalada 15 kiiloomitir oo isku weer ah. heerkulka maanta 28 degrees centigrade, waxaana degmada hore ay u ahaan jirtay xarunta ugu weyn ee UNK koonfurta Soomaaliya. degmada ayaa waxaa imika ka taagan marxalad aad u liidata oo dhan waliba ka kooban hab u badnaatay dhanka cuntada, taasi oo dad badani ay u dhinteen halka kuwa kalena ay ku sii siqayaan. degmada waxaa bishiiba mar soo gala kareeto sida badeeco ganacsi haddii ay ka badbaadaan kooxaha maleeshiyada shabaab. goobaha ganacsiga ayaa xiran muddo ku dhow 2 sano iyo hal bil, waxaana gabi ahaanba yaraaday dhaqdhaqaaqyada dadweynaha maadaama xayiraado dhan shabaab ay ka saaran yihiin degmada waajid aan jirin hab yaraate wado u furan degmada waajid. maanta waxaa TV-ga dawladda Jubbaland u suurto gashay in uu u kuurgalo xaaladda nolosha ganacsiga iyo qaybaha kale. qaar ka mid ah dadka reer waajid ayaa ka waramaya xaaladda degmada waajid, ayagoo dhanka kalena ka dalbaday dawladda Soomaaliya in loo furo wadooyinka xiriiriya waajid iyo gobolada kale. haye ما يسوي بس والله سيجارة لما يستك سيجارة كذا هيه يوم جروب ودياي هيه مرمر كون جاتك كذا مرمر أنت كان سيجارة كذا كورن مركا سيجارة ما يكون هلاس سيجارة ما كذا بولي لنا كذا أنا لام بولا كذا حبيت يكون شنو كذا هيه يوم جروب ودياي جدلا دولة كمرجال كا يا دولة فرد كمرجال كم وصلنا إني جت كني فران هيه كفر قلبي لو أنا نيكشينا أقول مشكلة هيه لقبضان لقوريو هي مردوف كجادة ما جاو مردوف كجادة شام لم ولي بقراينه أفر بقول قراينه أو ما نقدر معن أفر بقول كون أو شيرين كسومالي هي سافر قراينه إذا أمفرون قابل منه قام يسلمنا أنت كنا من قراني لبهن ما يدرج أمفرون قاب ما يبصر أمي شدوا قاعدين صح hortay markaa abaara ya kisto ku roysin saliid iyo boorash digirti iyo galeyti abaara ku roysin marka way in ku waramaase xaaladda maadaama yemeelas deersisanta dadka diriska adaleeto oo kale jirana dad qadow nacam hadda dad qadahay jir markaan sidii markaas nas caawi ku nolonki mashaariido karsid ilankii wala maraq karsid iska caawi ku iska caawiyaan iiga ka dirgay waajid degmada guud ee baahada taal ma inka wiinin badana horta jirman furan waajid ee baabur hagalaw aan furan male magaalada sidii badad ya beernama abuura hoolana dhagaalaysadaa ma ka nool safar wala eriya ka nool safarkeen wali sheena fadhiya filme eridna safar magaaladaas هذا دغالد horta wali ka kooyay safaru awda wali kala li jiro oo jaanibe oo binaame oo baadid oo la dhagatada wali ka nool beero yambu masaaru yambadi oo nay masaati naftiya badadka nibadiidka la haysan. degmada waajid muuqaalka maanta ay leedahay waa mid ka duwan kuwii hore. inkastoo dawladda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale ee golaha baarlamaanka ay ku sugan yihiin degmada waajid, waxaana la filayaa in gurmad la gaarsiyo dadka ku dhiban degmada waajid. ha yeeshee dadka macaluusha daran ku haysata degmada ayaa ahi kuwa weligood aan gargaar la gaarsin, waxaase aan shaki ku jirin haddii dadkan gurmad cunto la gaarsin in dad badan ay u dhiman karaan macaluul darteed. Maxamed Aadan Socdaal, Jubbaland TV, magaalada waajid ee gobolka Bakool.